بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبغي دعوة يا ملك استاتشوكتان الكسر دوادا برمج كرندون إنه إنه نكوي أجنو بل مرحلة ذيك الدولة يا إسوم مرتين مقالة بربرة ثاني يكون يا سوار بقول كوي سكاش كي مركي سومالا نلسو نغطاي حريدة يا مدافع نلا ذيك الجمهورية دا سومالي لان حلو أسيو أو وضكا برو مركة بيسا وهر مركي سوسو ترى يا إسلام مركة سينا يسر ورنيبك حكومة ذا هيك اللي بنبيي سو حكومة ذيك الجمهورية سومالي مديبا ملا يقال سينا يسي ما أنت يا حلقة يا أحمر يعني iyo arrimaha dhinaca horumarka ee ka hara qaaday guud ahaan gobolka Saaxil gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay doonayna barnaamijkeena inaan ku eegno. markii aan runtii aanu la wareegnay 2019kii ee aanu qabsanay runtii waxa dhuga ka dhacay burbur badan ba ka dhacay oo magaraysay dabadeed burburkaas aniguna si wanaag waxaan noqday maayarkii ugu horeeyay ee magaalada Berbera kolka markii aanu magaalada qabsanay ruuhaanti waxaan ugu nimi meedad badan iyo burbur badan iyo qalaas badan ayaan ugu nimi ruuhaantii aanu markaas waxaan isku dayay in aan wax laala wixii xashiish ahaa aanu ka qaadno magaalada oo aanu ka sameeyno ruuhaantii waxaan isku dayay in aanu systemkii iyo qaynuunkii iyo qiyamkii lagu maamulayay magaalada lagu maamulaabo aan isku daynay ruuhaantii halka waxa ka jiray dad fara badan oo aqoonta dad fara badan oo military oo aqoon maamulkaba ayaa jiray oo degoga administration kaba aan garanaynin oo ma garanaysay iyadoo wiig la haystaan in Berbera waxaan miyada oo meedku wareeray halka lafta farweyna markaas subax laamiga Hargeysa markaas subax sida madubaad ku meedku aha maan ku hakan magaalooyinka kale because de maan ahayn magaalooyinka kale Berbera toos u imid 7 xisaab la haystay markani marka rafaad badan dhimasho badan geeri badan mid xageena iyo mid faqastiyaba meed badan oo aan ugu yimid magaalada oo reer waxaan ka bilaabay shaqadaydii Red Cross isbitaalka Red Cross baan ka bilownay ee xukuumadda ay laba bilood oo isku soo dib u wareegtan cid kale oo dawladdu aan ku dawlad ahayn waqtiga magaalada wax dhibaato ka dhacay ma jiro waxaan kaaga waramayaa maalin habeenkii la qabsaday subaxdii waagu markuu bariyeed noo magacaabay afarta xaafadood magaalada ma fargaado tignika geeyni gaadi wareegana waanu samaysanay dadka waxaanu iclaaminay inaan qof lagu dili karin Berbera gudaheeda dawada iyo barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waayihii iyo waqtiyadii iyo marxaladii kala duwanaa oo soo maray dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kan iyo maalintii dhaqaaqii xaqudirkii SNM ay dagaal qaraar oo ay la galeen dowladda sidii barakadeeba ay dib u xoreen dalka jamhuuriyadda Soomaaliland 1919kii May ayay ahayd markii lagu dhawaaqay goonistaaga iyo madaxbannaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo waqtigaas dalku waxa uu soo maray marxalad kala duwan oo mid waliba waqtigeeda ayuu waayahayda ay lahayd isbeddello ayaa dhacayay marba marka ka dambeysa waxaanu isul taagi doonaa bal sida ay wax u dhacayeen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland u qabsamay muddadaasi 3 sanadood ah iyo marxaladaha uu ka soo gudbay kuwoodu ugu adkaa iyo waliba haatan halka ay wax marayaan wax boobo ka dhacay ma jirin dekedda intii haysay markaa ayuu maan axmed taahir la yiraahdo madax uga dhignay haamaana intii haysatan nin la yiraahdo maxaan ku dhahay askari ahaa yaan uga dhignay madax ciidamada anaga banka min kale u wareegay freeze ayaan waxa weli waraaqdi wanaaya banka aanu kula wareegnay waxaanu meesha ku qabanay ninkii ku xigeenka ahaa iyo ninkii khasna jigaabaan lagu nimin intaanu ku xeynaan banka geynay waanu xisaabinay 5-6 milyan baa yaala meydaano lacag ah ayaa yaala waraaq baan ku qoray waanu ka seexanay furayaashii khasna damina anaga aan haynin midna yagaan u dhiibin waxaanu inta banka risimanayaan halkaasay ku xeynaansa waraaqdu weli waan hayaa filkii ku jirta cidiga qaadi ma jirto gudida nabo magacaabo ragaana waxa markaa ciidanka haystay ninka la yidhaaho way saacade iyo maxaan ku dhahay dhego weyni ragii dee meesha qabsaday 3 nin baanu ahayn aniga nin la odhan jiray maxaan ku dhahay nina mooge iyo maxaan ku dhahay baalkiina jaamaca itixaad shicilmi
مركان وحن وحن وكيلنا وكيل كدولة كحجين كسي حقيان هنا أنا قبل سابي ما أريه وحول بسواه مكرنسا ومقال المركا حكوميني مقال ده وحيد ده سد هو دوم بلد مركا أفر وطرح ملا مقال ده يمد لك سوكر أوتيتش تشلان intii hadba ka dambeysay waqtigaasi waxa jirtay suuqor dhiib oo maamulba maamul ka dambeeya oo u meel gaarsiinayay isla markaasina ay magaalada Berbera marba mar ka dambeysay oo horumarkeedu oo kor u sii kacayay taas iyo haatana waqtigan xadirka aynu joognana haatan oo horumarku marayo halkii ugu sareysay oo gaaro muddo dhowr iyo 20 sanadood ama ku dhawaad 30 sanadood ee ay dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku naaruureysay xurriyadda iyo madaxbanaanida idinku aragtaan magaaladii waa dhisantay baacmushtirku wuxuu wada dhigteen intaas oo kaalmood ba ka jira intaas oo waxa ka jira een guri oo cusub oo la dhisay intaas oo hay'adood ba soo dhigtay oo jooga oo ila horta saddex hay'adood halkan waan ogahay een alxamdulillaah rabbil caalamiin magaaladana jidadkeedii iyo wixeedii dowladda qurxiyo uga mahadnaqayna golaha deegaanka iyo een maxay tolo iyo maayirka iyo xukayaha waxaan leenahay halka ka sii wada een hadii aad amaan doonisaan iyo hadii aad xasanaad doonisaan baa hadii aad dadkiina wax u qabtaan xaq Ilaahay inuu ka helisan xaq bilaadmigana waa laga helaya umada kale iyo gobolada kale waxaan leenahay hal tartamo hal isku daydo maanta magaalada waxa leedahay marka uu yaraato 30 waday leedahay maanta marka uu yaraato 30 wado way leedahay maamuladii isaga dambeeyay nimba inuu qabtay ba de marka xaqana haama ka gaadho xaqana bataada ka gaadho xaqana waraawtaaga ka taaro إلا مقالة عاد دوا ودلاي مقالة نكي مريوا مري انت صدوم ودو أي ما انت لدي ما انت أنا صد حلا ودوم بلا هذي لقى صو مقالة نمبر ون نمبر تو نمبر ثري يتا ألقى كستم كول كا ما بنت قر كذا مرتا وقت شباب مبيل هاي قشن كيا لا ينوع هاي ند اتك شيء كين كري سو عدنا لا عدنا عدنا كلا عدنا شو ميت جني ديت كحوسين بتشوفه ما انت قشن اللي قام يقولين عدنا حكم قبرينه والله غيّعون iskarogaan hale in leedo cali bajaawato taasoo qashinka ku urun jiray maayga rumaysanaysaa 16-kii jaarwale ugu horeeyaan qoray anaa hudheelkayga lacagtiisa ka siiyay anaa bay gareeyay 320 kun oo shilin ninkii 20 shilin ma ku qortay anaa qorto 20 shilin waa jaarwaashii ugu horeeyay 16-ha in xaasad madaxda ahaa anigoo ka mid ah dadweynaha magaalada Berbera horumarka magaalada Berbera ka tisqaaday horta xagga dawladda hoose hadaan ugu horeeyo waxay ugu fiicnaayee laga qabto 40 sanadood ama 40 sanadood ayaa ka qabsomay magaalada Berbera taas oo dadka indhihiisa iyo aqligoodu ba arkayaan oo aan dhex taagnahay 7 sanadood ma arag meel qashin laga qaadayo goor laga qaado ma aqaan meel u yaala ma arag waxa xagga kale ee dawladda hoose way wanaagsantay dikaduna imika way fiicantay iskeedu wuu socdaa waxyaabaha kale ee jiraana way iska iman doonaan waanay buuxsami doonaan dadkana waxaan leeyahay maamulka ha lala shaqeeyo oo ha loo samro wixii xunna ha loo sheego magaaladan deeq quruxdeedii
إلا رير باديها مريم عداك ورمايا ورلوك دان تقول لك ورمايا بربرون با عاصمة إمن كا يبدأ برقا تاريخ دا ورياش وشيقيا يعني. اسم دوين مانتي عاصمتها هدي سرفين تهي هدي اي تهي ودوين ميل والبلامي بوكا تشيحي أنا جوا الله جم من أوعى تدرتي بحيسة، and هدي على حكم أيوم مل والبقروح لما قال هذا، لأنه وحابنا والله، ماذا حوينا يا شو سو جورانو، ده بربره هدي قام بابنا والله، وحوي مامو يبلع، وحوجه ري عبد الشكر عدل، لا ميرة استردها هرمركا وحقبتك، ده عدول تاريخه اللي هو قرصة. هذا ربتي، ألقنا المكان تاعنا هاي، مركز اللي قبل الوقت سوى هاي، وتكرر صدقين، أدوكو، سوى هاي وتكرر سمعنا أنا سويته وهذا ركزة. waxqabadku kuma eko kaliya magaalada xeebada Berbera gudaheeda balse waxa jira in deegaanada kale ee dhinaca xeebaha bari iyo kuwa galbeed ee gobolka Saaxil iyo dhulka kale ee qarfaha laga fuliyo mashaariic lagu horumarinayo adeegyada bulshada sida biyaha waxbarashada caafimaadka iyo waliba wax soo saarka tacabka beeraha meelaha hadaba wax laga qabtay waxa kamid ah magaalooyinka Laascidle, Xagal iyo deegaanada kale oo la xidha iyo sidoo kale deegaanada degmada Bulaxaar, Madheera iyo Gooda Weyn oo iyaduna ka tirsan degmada Sheekh. Waxaan anigu qodobo yaryar oo kooban ayaan ka hadlayaa. Degmadan Xagal waxa u suurta galay oo ay fulisay dawladda hoose أما مد دحى يتبع عين فلين أما شعب وعيس كاشطين وعين فلين أساس كهرباء بلشدة أو أي كم مقطع هاي وعم وحير أي مقبرة اللي أجو حنا نضع حولها وما أي كم مقطع هذا يوم سياج كعافبات كتاي هذا يسلقي تاي هذا يسكتري تاي هذا بيه معانات هاي وصغار كيلومتر لقصو تيجي أنت وحصلوا وحالي خوف كان إلهي وما هذا أنا بلادك وما هذا إلهي وما هذا اليوم aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayna madaxda waxaan ugu mahadcelinayna xanaanada maanta nala furay hareena noomuqama ay shaqeynin waxaan u tagi jiray Laascidle Laascidlena waxa laga waayay jiray hadii doono iyadoo jaban baasha la yahdaan balaasto qofka la gudbinaya qofka la gudbinaya looma hayo wax lagu la saaro waxa la saaray aan balaasti wax yaranaysa maanta waxba haday ilaahay ba baahida bixiye waa jaban tahay gaari baa loo kireynaya marka waxaan la geyn jiray gobolka waxaan la jiray halka la geeyay saaka waxaan naloo sameeyay xanaanadii hadda ka hortayno nooma aanay shaqeynin saaka waxaan aad u faraxsanno niyada aan qorxda maatiya ayagu ugu soo baxnay xanaanadii la xarigi laga jaraya waxay nala joogtay madaxdeeni caafimaadka MCH-ka oo dawladda hoose ay dhistay iyo mid ay dhistay qolada ururka la yiraahdo Farax Omar Foundation oo iyaguna dhismay labada qoloba way ku guuleysteen dhismahoodii waanu dhisan yahay xadhigaana laga jarayaa waxa ka mid ah waxyaabaha degmada isagana ka fulay saldhigii ay ku ballanqaaday wasaaradda arrimaha gudaha oo khaasiyan wasiirku uu ku ballanqaaday isaguna wuu dhismay aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ku lahayd tuulada Ceel Sheekh oo ka tirsan degmada Bulaxaar gobolka Saaxil adeegyo badan oo gobolku sameeyay ay ka furan yihiin halkan waxaa ka dhisan PHU shaqeeya oo dawooyinkuna soo gaaraan waxaa halkan ka dhisan iskuul uu isduuhu muddo ka shaqeynayay iskuulka hadday iskuul leetahay hadday istadna kuwa sida maanta kale dabaysha ka qaaday tirada saddex jeer baan xusuus nahay wuxuu khidmeeyay oo ku dhisay dhowr mashaariic badan oo aan hadda jirayda kulli shan iyo lix ayuu ku qabtay degmadan haddii intaasi haynu kaga nimaadno mashaariicda horumarineed ee ka hirgalay deegaanada ka baxsan Berbera magaalada Berbera ku dhigdeeda ayaa horumar iyo korukacaad u ballaarnay ku yimi marka la eego dhinaca guud ahaanba bilicda magaalada iyo dib u dhiska wadooyinka
iyo guud ahaanba muuqaalka ah magaalonimo ee Berbera. Mufadani waa mufada cilmi boodari oo ka warhaysan sida laga warqabo taariikh dheer ku leh xarunta gobolka Saaxil ee Berbera in badan ay ka hadleen abwaaninta iyo fanaaninta Soomaalidu ee kala warramay taariikhdiisii uu ku lahaa magaalada Berbera gaar ahaan dhinaca cishqiga hadimada kalgacalka iyo boqolkii hubiya cil hagardama lumiso jannadii ma hurday hal qabo ma jiftaa hablo xurulcaynihiisa kuma haysaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa lahaa midhahaasi uu utirinayay hayeyhii weynaayay Boodari waxaana ka mid ah waxyaabaha la doonayo in taariikhda dib loogu xuso asaarta magaalada Berbera ay leedahay isla markaasina kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta horumarka gacanta weyn ka geystay. Tusaale ahaan, horta waa nolol aad u kala fog Cabdisalaano. Waa laba nololood oo aad u kala fog. Haddii nin yar ku yar hakanno 1990-kii iyo 1990-kii iyo 1990-kii intuu way isla dhaxan. 1990-kii ayaa dowladnimo horti noogu horreysay. Tusaalahaan 1990-kii haddii nimaa in yar tusaale ku siiyo, wuxuu garaadkaygu aniga tusaale ahaan garaadkaygu wuxuu gartay inaan qorigaas ka dhigo aniga inaan walaalanahay. Inaan qorigaas ka tirno naano aan nolol abuurano oo aan shaqaysano. Marka waxaan furanay dukaan yaro cadarkay lahaayo aan ka qaxnayo qolo kale iska haysatayo aan waxba hoos oolin. Dukaankii waan iska xayaana waan hagaajisanay. Waxyaalaha aan iska xayaada ka guurin ee markaa stageka hadda la wada marayay. Yaa nin waalan baa wuxuu yidhi. Arrey walba maa miirsataa la yidhiyo may dadka ay soo gaadhay buu yidhi. Yacni waxaad garanaysay in aan dadka maskaxdoonta badan aan caadi ahayn badan ayaad gargarisay. Waxaan tusaale ku siinayaa nin aanu saaxiib nahay oo ilaahay dartii walaalo ku nahay ayaa doonin yaro sanka biyo dara loon jiray. Waxaan dhammaanta maraakiibta caalamka la maraya maahe doonin yaro sanka biyo dara la yidhaahdo oo yaro koobano maxaan ku dhahaa 100 neef ilaa 100 neef la saaro ayaa isku xidha dubaabiyo iyo Berbera isku xidha. Dinaca ku yidhi waa adiga Cabdisar oo qaadayeen ariga waxa ii seebisaa 10 kartoon oo sharaaba iyo 2 kartoon oo xalwada iyo kartoon fintoya. Dabadeedna uu iska tegay ninkii wuxuu iga dhigay waxaanan ka dalbanin wixii soo reeyay 500 kartoon oo sharaaba iyo maxaan ku dhahaa 100 kartoon oo xalwada 100 kartoon oo chocolate 100 kartoon oo maxaan ku dhahaa fintoya. Dabadeedna wuxuu arkay doontay saarantay oo doonta buu yidhi. Marka dekedda weyn ma shaqeyso dekedda weyn aad aragtay taleeg ma shaqeysee dekedda yar baa shaqeysaa. Gaari xaajidaas ka soo kaxaysanay 5 nin baanu nahay waxaan iska nidi xaaji in soo galay dekedda dadkuna iska soo jirnay waxaan kaskaygii garaadkaygu garan waayay maskaxdaydu waxay garan weyday war xamaalkan dee habaasha ku xamaalo naga beerba ku xamaalo aan xagan siga rixnayo waxaan kala soo degnay gaarigii markaan doontii ka soo saarnay gaarigii xaajidaa saarnay ayaa in shaqo ku badiyay intii qaadi ka sii qaadan ku noqon orodo ku soo rog dukaankii hadana ku noqon. Dabadeedna wuxuu tegay albaabkii baa lagu qabtay wax leeyahay waxa ku haysta maamulkii dekedda. Marka dadku waa iska qoraya la weysitaayo maamul iyo dowlad iyo dekedda oo garanayna inay yaro reer hebele baa haysta baa lagu yiri. Nin baa lagu soo noqday ordayo kuwii ka mid oo wuxuu ahaa gaarigeennii nin yaro reer hebele qori la hortaagan. Dadna waan ku yacnay intaanu casaynay baanu iyaan iska furnay garaadkaygii wuxuu garan waayay war xamaalka lacagsi. Oo meeshan dowladda ka jirto nidaam baa ka jiray qofkan cashuurtiisa bixi
ayaanu garan kari weyn maantan stagekan marano waad garanaysaa haddaynu doodaha hoosoo nimaadno iyadoo ilaa kii ugu horreeyey ilaa kii iimaanka maanta jooga uu mahadsan yahay waajibaadka shaqee maalin walba uu la jaan qaadayey waqtigiisa ma odhan karno maalinta waxbaa la qaran kari waayo ee waxaan odhan karanaa maalin kastaaba waayaheeday lahayd marka intii waayihiisa ahayd buu maalintaa ka shaqeynayay 19 waxaan xasuustaa tusaale ahaan maayar baa yimi 19 dukaankaygii yaraana macalimaas ka haystaa ka shaqeysanaya nin maayaroo markaa ayaa yimi wuxuu igu yidhi qolaga hay-ada gaalaha bay joogtee 10 kartoono sharaanaan doonaya inaad siiso marka dowladda hoose jaar baa la ahay waxaan u jiraa 150 talaabo ay dukaankaygu jiraa dabadeedna ninkii baa saa u eegay dawan garanayaa wacyigaygii marka saan ku yidhi arku aaminimina saadi ma tukataa anagu maayar garanayna saadi ma tukataa ayaan ku yidhi wiiga xanaaqay ninkan leh saadi ma tukataa waa shiikh aabihii waa shiikh awogii waa shiikh awogiisi kalena waa shiikh wuu ku abtirsadaaba baasha diintaba waa shiikh ilaahay wuxuu ka cadhooday saadi ma tukataa buu ka cadhooday sii kii tegay maan siinin karaa tuntii halkii buu kaga tegay yacnii stagekaasay lahayd 39 markii dowladnimada noo bilaabantay gaadhigii ugu horreeyey ee fiyaad ninka la yahay imika shaqaalaha ka dowladda hoose cabdi fiyaad la yihaahdo ee dowladda hoose gaadhi fiyaada oo ka soo qaxay xamar ayaa faysal madoobeyn loon jiray oo maayar ahaa markaas gaadhigi horeeyey uu yimi buu ahaa ilaa imika maanta uu ka shaqeeya wishashku wadaa waynimada ugu kartida badan la weeyaan waa gaadhigi horeeyey markaa magaalada xashiishka gure buu ahaa saasay usoo socotay dowladnimadu markaa waxaan arkanaa sawir dee aynu maanta sawiri karaynaa sida maaragtay hargeysada maanta looga sheekeeyo markii la duminayey iyo markii lagu soo noqday iyo daarahedu si ahaayeen berberi daaruhun baa u dhisnaa laakiin maamulka dee saasay loo wadaagaysayo maamul dee strongo jiray iyo amarqaasho buuxda dee may jirin markaa dee waa wax ilaahay loogu mahadceliyaa oo wax ilaahay loogu mahadceliyaa inay intana stage soo martay maantana halkaa marayno waxyaalaha aan soomaalina cid ka mas-uuli karayn waa qarankaa jira ee calan kale ee lacagta leh ee baasaboor kale ee institution dowladeed leh ee ciidan qaran nooc walba leh yaa ee haddana cid caawisa aanay jirin iyo baandan deen kula toona aanu jirin intaas haddeed tusaale noogu filan farqiga u dhexeeya 19 iyo maanta yaa waxyaalaha ugu la yaabka badan leh ee fikirka khaldan ee dadku aaminsanay waxaa ka mid ah dalku dib uu dhismayaa ayay burburiya bay ahayd nag fishta iyadoo dhisan oo qalinku saarayay baynu qabsanay dee waa la burburiyey waa la dhisayaabaawaaba dhisanta oredi way noo dhisan tahay waxaan ku lahdaa madaarku saas leeg baa shamiintadu qalinkii buugga saasu saarnaade sheekamuu maqnayn markaa fikir khaldan bay ahayd waa la dhisayaa maraykan baa dhisaya cod baa dhisaysaa maxaa maraykan naga galan tarana haysanaynta ina haysana ayay ahayd markaa dee burbur buu dalku soo maray waxaan xasuustaa oo aynaan mar qura maskaxdeena aan ka dhammaanayn dukaanka ayaa markii aan yegleelaynay baan mashiin baan odayna awood intee baan ka soo qaatay muddo 15 baan gudhi soo siiyey main switch baan u baahday dabanahana ka baxay waxaan ka haystay gaadhi jiiba waxaan tagay xerada mayaaq la yihaahdo maanta cilada ahee dhiibu weli ma kadeer ku xidhatay xerada mayaaq waxaa yaala sistemkeeda leerku 30 ee soo dhamaysanay berber ku filan lahaa markii aan galay ee aan iska furay iyo switchkii furisiri quruxda iyo dhisaanka ay se u samaysatay meeshaasi yacni damiirkiigu wuxuu siin waayay inaan mar switchkaa furto aan ka saaro halkaa oan ka soo noqday dagaalkii sokeeye markuu dhacayna iyadoo daabaho boor ka duulayo xataa gantaalihii inta la afrogay gantaalihii loo qaatay maqranaan saamahaan ku lahaa la googoosay gantaalihii ayaan ku soo noqonay iyo suntii oo inta dhulka lagu daadiyey bahladeedii la qaatay marka waa sawir dee runtii xaggaa markaan eegnay argagax badan maantana jannay waxaa loo odhan karaa maanta jannaynu ku jirnaa maynu karanaa jannada ifka ayaynu ku jirnaa maxaan ku dhahdaa nolol adag iyo waqti adag iyo system aad dee haddaan odayaasheenni iyo siyaasiyiinteennu aanay maanta halkaa soo gaarsiinna maanta tan kumaynaan raaxaysanayn tan maanta kumaynaan raaxaysanayn institutionkeena dowladda iyo nidaamkeena noo dhisan shalay muxuu shay afad gacanta ka gelinays si uu qorisitaadna qorisiyatay adigo isaga farqeeda u dhexeeya muu jirin ninka mas-uulka ahay askarigu dres gaaru lahaa muu jirin anna maryacad baa sitaasa maryacad buu sitaa ya marka waa nolol aan kusoo gudubnay ilaahayna nagu saasturay maantana meeshu wanaagsaneed baynu maraynaa dhulkan somaliland horta markii hore waxaa ka dhacay burbur badan mushkilado badan baa dadka soo qabsaday haddaynu soo ka soo bilowno xilligii snm aasaasantay sababahay u aasaasantay waxaa ka mid ahaa in
dadkii dhulkan deganaa lagula dhaqmo dil koofsi dhac mushkilado fara badan oo cadaadis fara badan oo lagu hayay oo loogu talagalay in dadkan la xasuuqo. Taasi waxay keentay inuu ururkeesna uu aasaasmo, uu waddanka ka baxo, uu ka soo horjeedo rajiimkii markaa jiray ee Siyaad Barre, xukuumaddii Siyaad Barre. Halgankii waqti dheer ayuu dee socday markay ahayd 1988-kii waa kuwii dalka soo galay. Markay dalka soo galeen, anigu xilligaa dee arday baan ahaayo, waxaan joogay magaalada Hargeysa. Waxaan xusuusanahay inay halkaa qaybta labadii habeenimo ka soo galeen. Dadkii mushkiladihii dadka haystay ee cadaadiska ahaa, ee bandooda ahaa, ee habeen walba dad lala baxayay, waxay dadkii ku farxeen in halkaa laga soo galo oo u dagaal dhaco. Nin walba naftiisii buu kara haysto u nacay. Laga bilaabo maalintaa dowladdii Siyaad Barre waxay laban laabtay, dagaalkeediiba laban laabtay. Waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay kaarayaal beebe hub nooc kasta oo uu yahay. Magaalooyinka waaweyn waxaa lala sameeyey dhulka, dhulka lala sameeyey magaalooyinka waaweyn. Markii dhulka lala sameeyey, guryo badan baa ku dumay, hanti badan baa ku luntay, dad badan baa ku barakacay, maati badan baa halkaasi ku nafweyday. Intii Ilaahay ka badbaadiyey, dawaa kuwii xagga iyo u yacay Itoobiya. Markay ahayd 1991-kii waxay ku guuleystay, waxaa lagu dhawaaqay dowladda Soomaaliland baa lagu dhawaaqay, burcaa laga dhawaaqay. Laga bilaabo maalintaa dadku waxay bilaabeen inay horumarkooda ka shaqeeyaan, inuu nin waliba kow ka bilaabo, ninkii business ahaa, ninkii gurigiisa gebiyoobanayay, nin waliba wuxuu ka bilaabay kow. Way soo socotay, Ilaahay dadkii wuu gargaaray oo dad dhib badan soo maray bay ahaayeen. Nin walba wixii uu markaa bilaabay buu Ilaahay u barakeeyey, ilaa aynu soo gaadhnay ilaa maanta halkay taagan tahay ee horumarka aynu ku jirno indhahaaga ku muuqda. Tusaale haddaan soo qaadano sawiradii xilligaa laga qaaday magaalada Hargeysa ee guryaha wadajirsana dhulka lala sameeyaha, dee maantana fooqyada ka dhisan iyo horumarka siduu isu bedelay iyo sida magaalada u dhisan tahay, dee waa different weyn. Taas waxay tilmaamaysaa horumarku dalku gaadhay. Haddii aynu soo gudubno imika gobolkan saaxil aynu imika joogno ama aan gudoomiyaha ka ahay, intaa warshado cusub laga bilaabay ee socota imika, ama kalluumeysi ha noqoto, ama ha noqoto warshadahan ay ka mid yihiin tan jingadaha samaysa, tasaliidda samaysa, tan sawirka oo aynu imika rajeynayno in muxuu ahaayey dhawaan la furo, waxaas waa waxay dadku maalgashadeen, horumarkii ay dadku soo kordhiyeen ay maalgashadeen. Waxaa kaloo raaca mashaariicda waaweyn ee inooga yimid sida dowladaha Imaaraadka oo kale. Waxaa ka mid ah dekedeenii sida loo dhisay, inta lagu kordhiyey, sida horumar loogu sameeyey. Waynu aragnaa waagii beriye waxaa u soo kordhaya qalab lagaga shaqeeyo, waagii beriyeba waxaa soo kordhaya wax cusub oo aanaynan hore u haysan oo dekedii ku soo kordhaya. Dekedii maanta waxa weeyaan intii lagu darayna dee waxa weeyaan 400 mitir oo lagu kordhiyey, waxay noqotay dekeda caalamiga weyn oo ay waxyaabo fara badan kasoo degtay, horumar weynna soo kordhinaysa. Waxaa intaa raaca airportka laftiisa oo dhowaan ismihiisa iminka socdo, oo dhowaan la furi doono isagana, oo runtii lagu sameeyey dib habeen aad u fiican, ama terminaalada ha noqoto ama railwayga ha noqoto, si fiican runtii loo dhisay
oo isaguna uu yahay garoomada ugu waaweyn Afrika. Waxaa kaloo raacay intaa wadada koridoorka ee isku xidha Soomaaliland iyo Itoobiya ee degdegdeena ka baxda Berbera ka baxda oo runtii iyaduna wax weyn oo qiimo badan soo kordhisay oo aynu rajaynayno marka iminka farta laga qaado intii badnayd dalbaysay in iyaduna wax weyn soo kordhin doonto. Saddexda mashruuc waxaa kaloo inoo raaca waxa la bilaabi doonaa dhowaan oo isagana gacanta lagu hayaa Free Songka oo mar hadday meeshii noqotay hooyadii Soomaaliland ee ay wax walba uga soo degayeen ee horumarka weyn ka socday ee dekadeenaas iyo Free Songka iyo airportka marka intaas isku xidhanto horumar aad u ballaaran baa gobolka ay noqonaysaa. Waxaan taawso intaas oo mashruuca aan uga soo sheekeynayaa waxaan doonayaa inaan isbar barino yaani halkeen xilliga taagnay 1912 ee gobolka soo galay ee ururka SNM uu isu beddelay inay dawladda Soomaaliland halka ka soo bilaabato oo dadkii shacabka ahaana iyaguna horumarkooda dhinaca horumarkii dhinaca ahaa iyo kii bulshada iyo kii dawlad ahaaneenba way isqabsatay. Marka mashruucda horumarka markaan gobolka ka hadlayno ma aha uun taa si wada guud ee gobolka naga soo sheekeynay dawladda hoose lafteeda dee mashaariic fara badan ayay soo kordhisay horumar badan bay soo kordhisay degmada iyo dhammaan gobolka oo dhan. Lama wada sheegi karo imika halkan kama wada sheegi karno laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee la taaban karo waxaa ka mid ah bilicda magaalada siday isu beddeshay, waxaa ka mid ah terminaalada loo sameeyey baabuurta imika basaskii muxuu ahaayo dhan terminaalkeedi waa tala dhammaystiray ee maalintii labaad xadhigga laga jaray muxuu ahaa wadooyinka hooyadana wax weyn laga bedelay oo waad aragtay sida muxuu ahaayay magaalada gudaheeda inay wada laami midhan tahay qurux mudan tahay bilicdii magaalada. Waxaa kale oo isaguna ay imika gacanta ku hayaan mashruucii ugu weynaa oo isaguna bilicdii magaalada ka qayb qaadanaya oo ay ka mid yihiin matalan baabuurta waaweyn oo kale in iyagana si terminaalkaas oo kale iyagana meel loo sameeyo ay istaagaan oo magaalada laga saaro si baabuur shaqada ku jira oo ama wax raraya ama la saarayo mooyaane kuwa waaweyn ay halkaa iyaguna gaar ugu noqdaan. Waxaa ka mid ah meeshii dalxiiska ee iyadana mashruuca isla mashruuca ku jirtay aan leeyahay baabuurta iyo meel weyn lagu sameynaya. Qaybta saddexaad ee kalena waxa weeyaan mashruuca ku jirta iyaduna batalaale oo ah meeshii dalxiiska. Ta saddexaadna maxay ahayd? Markaa taa batalaale iyo bilicda magaalada sidii loo habeyn lahaa. Barnaamij labo iyo saddex kuma soo koobi karno taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu waddankani soo maray. Sidoo kale ma xusi karno waxyaabaha ay bulshadani qabsatay muddadaasi ku siman 30 sano, balse mid iyo laba ayaynu ka xusi doonaa mashaariicdii ugu waaweynaa ee ka hirgalay magaalada Berbera sannadadii u dambeeyey. Dhowr socdaal oo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay xadhigga ka jareen mashaariic kala duwan oo ka hirgalay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kuwa kor loogu qaadayay nidaamka iyo hannaanka dowladnimo iyo sidoo kale mashaariic laftigeeda ay ganacsatadu hirgelinaysay.
waxaan meesha ka maqnayn oo yana ku jirta maalgashiyo caalami ah oo ka hirgelay magaalada Berbera sida dekedda Berbera Free Zone-ka iyo sidoo kale madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ka mid noqday madaarada waaweyn ee wadamada Afrika. Socdaalkii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xariga ka jaray wadooyin waaweyn oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Berbera iyo koonayaasha magaalada iyo weliba goob casri ah oo loogu talagalay in ay ka baxaan basaska iyo sidoo kale rakaabka kala duwan ee magaalada imanaya iyo kuwa ka baxaya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale booqday dekedda weyn ee Berbera oo yana dhammaad ku dhow oo lagu wado in bisha lixaad ee sanadkan xariga laga jaro. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay magaalada Berbera ay u leedahay wadamada geeska iyo sidoo kale ahmiyadda ay ugu fadhido dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa uu madaxweynuhu xusay maalgashiyada Berbera ka hirgeliya iyo nooca ay doonayso xukuumad ahaan in ay Berbera ay noqoto. Berbera magaalo way ka weyn tahay, waa bender, waa metropolitan. Metropolitan ama beled waxaan uga jeedaa waa magaalo internationally afafka adduunka laga hadlo oo dhammi la doonayo inay yimaadaan oy ku noolaadaan oy wax ku yeeshaan oy wax gashadaan oy isugu soo ururaan. Walaalayaal, kama caqli yarin oo kama fikir yarin oo awyaashiyan haddaynu nahay Soomaaliland guud ahaanba waxay ahaayeen dadka la entrepreneurs, dad ganacsiga, iyadoo dadka wax la qabsiga aad iyo aad uga xeel dheer Afrikada kale oo kale. Maanta anigu markayn isbogaadina aada loo farxayay leeyahay waanu horumaro Berbera waacaynkan maya. Meel hooseynu joognaa soddonkii sano intan in ka badan boqol jeer inu qabsana ahayd. Iminkana haddii Alla yidhahdo waxaan doonayaa oonan ka rabaa labaatanka sano soo socda ama shanta sano soo socda intay maanta Berberitaani sagaal gool kor uga labaato iyaar gees iyo burcaba. Berbera taasaan ku dhaafayaa doorashada socota, doorashada ragga sharaxan iyo hablaha sharaxan waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa kii lagu qoranaa inuu soo baxo oo dalka uu xutaro, kii nasiib reebaala inuu udul qaato oo aanu buuq nagu abuurin. Reer Berbera meyarkii intaa idin qabtay waa idin sharaxan yahay, dee malaha waa nagu duqonnima haddaan ka warhaya, malaha duqonnima inagu noqonaysaa qoladeed meelaha kale ka timid. Haddaan dhahno meyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, mala waxaad odhan doontaan ma caqligayada caaysa meena anagu waxaa garanaya taanintaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay crossroads, meel la wada isku dhaafaya. Geeska Afrika waa la wada socotaanoo dee iminka bahalka yara telefoonkeena waxba ka wada qabanna warka inuu suleeg baynu helnaa aqoontana dhalinyaradu iminka yadaaba badiso baalka aad u akhrida. Maanta geeska Afrika inuu ku noolahay waxa ka dhacaya waa arkaysaan, duruufahayna u xeeran waa arkaysaan, dalalkayna u xeersan oo deriska wada nahayna waa arkaysaan. Maanta Soomaaliland soddon sano la lahaa lama israafsana oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8 sano u dambeeyay Soomaaliland dagaalamay 4 sano u dambeeyay ee Soomaaliland lahaa aan la ictiraafin ee qofkii salaama ee ixtiraamaba xeerarka u jaraayay ee la dagaalamayay, Ilaahay wuxuu qadaray in 3 goor wiigan dhexdiisa Security Council-ka isagii lahaada sidaa yeel waad qasban tahay wax maqan. Dowladda xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hoggaamiya iyo siyaasada talaxooda aanu isaynaayo shacabiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaato dhacdana waa u gurmanaa oo mar iyo labaaba oy dhibaatooyin dhaceen baladweyne iyo jawhar intaanu ku arki karno waa ka taraa. Maantana aad baan uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqanay markaan horena xamar oo dib dagaal uga dabaalmayo aad iyo aad baan uga xumaanay. Eedana waxa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo waqtigeedu dhamaaday. Waxa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamku rabeen, oo caawa xamar naba tahay, oo baladweyne naba tahay, oo gaalka ciyaar naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna
dad Soomaaliyeed baan nahay Soomaalida ku dhaata door yar oo wanaagsanaato laakiin danteena is asaagtay aan walaal shacabka weyn barnaamijkan oo kamid ah barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliland ugu talagalay in ay baxaan balasiida iyo munaasabada 18 May ayaanu ku soo koobnay bal waxyaabihii dalkan ka qabsomay wariiba marxaladihii halganka aadka ee loo soo maray barnaamijka waxaanu ka soo bilownay sidii arkayseen 1919kii inoo soo gaarnay maanta halka aynu taaganahay wariiba horumarka dalkeena ka hirgalay barnaamijka lagu ma soo koobi karo taariikhda waddankan iyo waxyaabihii aadka ee loo soo maray wariiba duruufihii uu ka soo dambaashay iyo horumarka uu maanta taagan yahay balse waxa barnaamijkeena ka noqonaya dhibic aynu taabanay bal dalkan iyo marxaladihii uu soo maray aan barnaamijkan waxa la socodsiinayay aniga ah Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Cabdisalaam Xariish Cusmaan aan waxaan idin ka imanayay gobolka Saaxil gudahan wasaaradda warfaafinta oo isku duuban waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.